kulan warbaahineedkan ay maanta ku qabteen beel ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay cabasho xoogan kaga muujiyeen dhul ay sheegeen in lagu haysto waxaanay warbaahinta u soo bandhigeen lahaanshaha iyo waliba cadeymaha dhulkaasi ay sheegeen in lagu haysto waxaana ugu horreeyay shirkaasi jiraayid ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii dhaqanka salaadiinti iyo waxgaradkii ka soo qayb galay waxaanay fariin u direen xukuumadda federaalka Soomaaliya gaar ahaan bahda garsoorka oo ay sheegeen inay ka tirsanayaan cadaalad darro waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen waraaqo iyo dokumentariyo kala duwan oo ay soo mareen hantidaasi ay sheegeen in lagu haysto waa kuwan iyagoo ka hadlaya waxaan jacayl badan u qabnaa waayeel hortiisa caana loogu barxaaye walaalkeen inuu soo baxo ikhyaartiisa soo wato hortayada uu yimaado si ma taqaanaa wanaagsanaan ma taqaanaa uga qancinaynaa wixii uu ka jiran yahay inuu nagu qanciyo waxa uu ma taqaanaa ku wax ku qaadanayo annaguna aan ku qancinno walaalaha oo ka dhashay oo ehelka u heyna inay ku soo qanciyaan inuusan walaalaha uu la dhashay inay ka kabrin oo uusan ka weynaan annaga oo naftarkayaga oo walaal noo yahana uusan naga weynaan laakiin si saxa oo cadaalada aan ku xisaabtanno xisaab saxiixa aan wax ku kala qaadanno annagoon isku dilin annagu markaan qadiyadan fiirfiirinay oo dhinac kasta ka istaagnay waxaa noo soo baxday gabadhaas walaashana in la dulminahay oo si dulmiya waa awood sheegad ah oo baawar loo isticmaalahayo xaqeediina lagu duudsiinahay mar hadday sidaas tahay qofka madluumka in loo hiiliyana ilaaha loogu dhowaada ilaah baa lagu raaligeliyaa ilaahay baa loogu dhowaada waxaan maqashiisannahay annagu ma aanan araga ninka la yiraa axmed sacuud inuu yahay ninka labaad ee shirkadda hormuud ugu dhaqaalaha badan markii laga reebo sheekh axmed nuur gabar yaroo maskiinada oon hanti lahayn kale meel yaroo mitiraadahay 99kii gadatay inuu inta hunguri ka galo oo haddana ka xoogo ka boobo saas islaamnimona ma aha tolnimona ma aha walaaltinimona ma aha ina maxamuud shiilaale tol weynayso tol dhulkeeda difaaca ma weynayso waana dhex fadhida gardarrana inaan ku difaacno ma rabno gardarro inaan ku difaacno ma rabno waxaan leenahay ree karin low ree mursadow axmed sacuudi haddow xaq leeyahay oo gabadhaa yarta uu xaq ku leeyahay dhulkeeda ilaa ka soo bilowday lixdan iyo saddexdii ka soo bilowday abtirisi ka soo bilowday ilaa sagaashan iyo sagaalkiina uu ku joogo haddow xaq ku leeyahay waxaan u nahay walaal waxaan u joognaa gabadhaa inaan qaban ka qabanno haddii dukumeenti uu qaldan yahay waa ka qabaynaa haddii kiisu ayaa waa siinaynaa haddii aw laakiin anugu barakaad samafal aan ku maqli jirin laakiin kuma maqli jirin samafal inay macnaha ay inta u adeegsadaan lacagta gabar masaakiina ay macnaha dhulkeeda ku dhacaan oy ka oysiiyaan ina maxamuud shiilaale waa midda guurka waa maxamedaas iyo mid kastaba waata gabaru ma cayaarto lagumana cayaaro ina maxamuud shiilaale laguma cayaari karo gabadha la yidhaahdo maxobo shiilaale 99kii dhulkii iibsatay darajooyin badanna soo maray dukumeentigiisa la akhri doono haddii ilaahay idmo waxaa si dulmiya ugu kor gatay isagoo si sharci dara u gatay ninka la yidhaahdo muxuu ahay axmed sacuud ninka la yidhaahdo oo ninka labaad ka ah hormuud 25 sano uu dhisnaay intaasina waa kiraysanay gabadha dhul materyaalaha ay leedahay shirsaciya u gadatay waaye kadib markaan ogaanay dulmiga lagu wado kadib markaan ogaanay lacagta hormuud qayb ka mid a in dhulka naga lagu boobo in la rabo kadib markaan ogaanay inay si sharciya dara ah ay tahay kadib markaan ogaanay si sharci daraa gabadha in loo xiray kadib markaan ogaanay mataqaanaa dulmiga lagu wado iyo lacagta la adeegsanayo beeshu waxay ogolaatay isku raacday inay difaacdo naf iyo maal dhulka ay ku difaacdaa beeshu ogolaatay axmed haddii adinka odayaashiisiiya gabadha odayaasheediina annakaa ah aan isu nibaadno aan wada hadalno gabadhu hadday gardarantahay annakaa inka qabanayna haddaad gardarantahin axmed naga qabta man waxaasoo kaleta inay isukaana gudbiyaan ma ahan wax af buuxa iyo af
قابن يافدير بوحان كل إنهاي أنا سوني ما أنا نك أحمد من نقان إذن كان إذن نقان رقان كأ إذن كان إذن نقان سياسين تا إذن كان إذن نقان أو ورد حمره نين هذا إنه قبل ولاش سكو يجو عن صدي حالنا أو وتشك تي أنا كسان ور سكول هلي لجرن ما ينو ولا يعني سد هذه ورقة ديكو صباح لوكا كان كل حكتا واس لحن يا لحن تي عبد حاج كل ورقي أو كل ورقي عبد حاج صبر قبل يور وألتدي يقول ريدي أو ورا الله طالع عبد الله كان واتي لو هو يقبل إنسا شكري يا فاطمة وعبد حاج أوبي والله طالع ميو وسيدات يا فرت كان ومد يكوي بسدين سجاشن يا سجالكي حسن آدم يا محبة محمود محمد شلالة كان وورقدي نقشدها وهدر وسوع دي دول كإلين ديوان كالجوا إنه الديوان إنه نقشدها كتشرو أحمد شيخ علي وسيرك هولها جود مركب دول كالجوا وراي والله جش كي وركيسة وسيرك هولها جود ورقدي وكسوع دي إنه كان هولها جود وكتشرو ديوانك ووسيرك ووجه دواقله وسيرك ما عيسو سدحه كسوره وإنت الحكومين مركب أي حنوصتي oo warqadii xabsiga lagu ma hay kara la yiri warqadii lagu fasax oo gudoomiyaha maxkamada gudoomiyaha hore maxkamada gobolka Baraadir Muuse Macallin oo ku fasaxay si sharci asagoo ku amraya laanta socdaalka iyo cidii qusaydo inay socdaali karto afadarawga kaani waa canshuurii dhulka tani waa warqadii markii fulinta dhulka dhulka markii laga fulinta laga bilaabay gobolka Baraandir hadda socoto een lagu joojiyay fulintaas waa ilaa lagu yiri maxkamada sare ay dacwadu ka soo dhamaato iyadoo wali maxkamada sare ay dib eegis aqbashay oo ay qabatay oo naga hayso ay sare ka jawaabay ayaa fulintii la wada joojintii maxkamada dhaafaanka la wada hadda waa naado dhul waa kontan iyo sideedii waa naadinta dhulka markii dhulka la dalbaday la naadiyay way ugu horeysay isla naqshadii weey waa naqshadii dhulka waa nagaga filanta warqadan horaan u soo bandhigay horaan u sheegay waa warqada dawladda hoose ay isticmaalayso oo agaasimaha dhulka oo aan meel kale ay gudi khilaafad weelin ay leedahay diiwaanka laga waayay Cabdi Xaaj ku aalto ku soo galay Xamse Jaam Xuseen hawladaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawlayn qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel بان حساب تفرانية حرفضها وحصوصار حنانكي بلوشدة حير كنو إسلام يومان تكو حسليه لغالا عكت هذا دهبشيل بانك إترناشنال كفرو دهبشيل بانك إترناشنال أكون نظا كلا كارن أكون سيفين أكون إيو إيفسمن أكون kuura account kaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile kaaga Somtel waxaad adeegay dahab lacag ugu diri kartaa account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toos ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group